waxa magaalada Dublin gaaray dad aad u fara badan kuwaas oo isaga barakacay abaarta ka jirta gobolada Jubbooyinka ee maamulka Jubbaland. Axmed Shiine oo ku sugan Dublin ayaa warbixin amurtaasi ku saabsan isla Dublin inooga soo diray. Magaalada Dublin ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ku yaal xeryo barakacyaal iyadoo xeryahaasi ay ku sugan yihiin dad barakacyaal oo kasoo barakacay abaarta ka jirta dalka iyo dad kasoo laabtay xeryaha qaxootiga dhadhaab. Annagoo booqanay xeryahaasi, mid ka mid ah oo lagu magacaabo Kaam Nasiib ayaa waxaa ku nool ku dhawaad dad gaaraya 250 qoys, iyadoo qoysaskaasi badankood ay kasoo barakacayeen abaarta ku dhufatay dalka. Ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo gaarayay xeryadaasi dad ay ku dhufatay abaarta ka jirta dalka, iyadoo dadkaasi wajiyadooda laga dheehanayo diif aad u daran. Waxaan wareysay la yeelanay dadkaasi dhawaantan soo gaaray xeradaasi, waxayna nagu warbixin xaaladahooda. Fasaxa dheer markay joogi hoolalayaan ahayn, beeran ku shaqeyn jirin hoolalay ahayn, beertoo naga cabaarsatay saddex sano roob magu dacan, hoolihi waa iska dhamaaday, way ka soo kacan dhab baynahay. Marka waxay meeshaan la keenaa dhibaato. Dublin markaad imaateen, marka maxaa la kulanteen? Dublin markay imaanay oo rag oo meeshan jooga xamaalata xawaaska xamaalane. Ayo marka hadda noloshiini hore iyo noloshan bal ka war. Noloshii hore ii taan. Marka horta meesha adaga oo hoogaal aba ka hari waaba iska fiican tahay. Marka waxaa un baxanaa horta ana gacana na qabo oo gurigaana kan ahaa waxaa ku jirnaa baaka. Waa ka gurmaa noqon man darbaa imaatay ama balaasna na siiyo oo raamaco oo dheeru wax ku karsana wax untiyo ku karsana waan ku cun anayna na siiyo dhibaato oo baxan guri dhibaato soo ma xoolihii waa dhammaaday xoolo ma haysan intay la ekaayeen xoolihii idin ka dhammaa xoolihii unaga oolahayna oolahayna hore geel ma qaban eri iyo lo' erig iyo lo'dan waa 20 eri ah 30 lo' ah intaas waa isku ku rafaadeen waa isku dhammaaday marka xoolihii had wax ma ka haray kasoo tagteen maya waxa jidka ka soo maran waa la'aan Axmed Sultaan Shiine Africa TV magaalada Dublin Jubbada Hoose